kulan haboon oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada waruuxaan carada ee Soomaalida degtay ee caalamka inteeda indhi ka haynay qodobada ugu door karnaa warkeenana waxa kamid ah ahzaabta mucaaradka ee Soomaaliland ayaa ogolaaday wada hadalkii uu dhawaan u fidiyay madaxweyne Biixi isnaad gurada ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa lagu xusay magaalada Muqdisho maxkamadda ICC ayaa iyaguna baareysa dambiyada dagaal ee laga geystay dalka Falastiin qodobadaas iyo qodobada kale intaan u gudbin ku soo dhawaada daawadayaal qadar xayaysiisa